taliyaha qaybta gobolka Karkar Gaashaanle Sare Faarax Nuur Maxamed oo weheliyo taliyaha ciidanka madaxtooyada gobolka Karkar Cabdi Fatax Warse Meheered ayaa safar shaqo ku tagay degmada Xumbayse gobolka Karkar oo jeedada socdaalka mas'uuliyiinta ayaa silka ku haysay u kurgalida xaaladda guud ee amniga ee deegaanadaasi iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ciidamada amniga iyo bulshada degmada Xumbayse. Taliyaha iyo saraakiisha la socota ayaa markii ay gaareen halkan oo ah degmada Xumbayse waxay ugu horeyn booqdeen isagoo ay weheliyaan maamulka degmada saldhigga degmada Xumbayse iyagoo warbixino ka dhigaystay maamulka iyo saraakiisha ciidamada amniga. Ugu dambeyntii waxay kulan ballaaran la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo iska wareystay xaaladda guud ee deegaanka, waxaana bulshadu soo bandhigtay waxyaabaha ay doonayaan in dawladdu ay wax kala qabato, gaar ahaan waxyaabaha la xiriira xagga amniga. Maamulka deegaanka iyo odayaasha ayaa ugu horeyn hadlay, waxayna tilmaameen soo dhawaada baan leeyahay marka labaadna uu mahadcelinaynaa oo ma aha markii koowaad ay noo yimaadaan, hadda ka horna way noo yimaadeen. Tan kale oo gaarkaana waxay tahay degmada Xumbayse waxaa ka jira amni, amnigeedu wuu sugan yahay, wax balaaya ayuu ka jiraa ma jiraanin, wax dhibaato ay kama jiraanin, wax yaryarna iyada ayaa gudaheeda ka xalin kadha. Inkasta oo xagga amniga ciidamadu ay yar yihiin, ciidanka saldhigga uu yar yahay, waanu ka codsanayno taliyihii maadaama uu nala joogo iyo dhammaanba dowladda Puntland in xagga amniga la koriyo la kordhiyo. Meesha aanu joogno waxa ka jira wixii baahiya iyo wixii nabadgeliyaha. Waxaan idin sheegayaa in nabadgelyo jirtaa adag. Waxaan la jooga taliye qaybta, waxaana waa u sheegnay, waxaan isaga indhihiisa ku arkay. Waxaan u baahanahay baahiyaha badan aanu sheegayno in wax noola ka qabtaa. Shacabkiinu weeye, degmadiinu weeye, dadkiinu weeye. Taas waa intaa ka bacdi raggii hore baa hadalka yiri, inta yiri baanu qabnaa. Haddii taa taliyaha booliska, haddii taa nabad doonada, deegaankan waa deegaan ballaaran. Waxaan horta u mahadcelinayaa nimanka laga abaal sheegtay oo taliyayaasha dhowrka goor laga abaal sheegtay oo la yiri dadkii hore waa ka duwan yihiin. Waxay tahay waa u mahadcelinayaa yeelkeeda. Waxa la yeelaa shukri cala waajib oo wax qabtay weeye, wax ay u leeyihiin weeye, xaq u leeyihiin. Waxaan kale oo intaa ku biirinayaa sidii odayaasha horeba uga hadleen, dadka dhulka gubaya ama khalkhalka gelinaya gacanaha laga laaban maayo. Marka hore digniin baan siinayna, ka daayaan leenahay walaalayaalow, ka daaya ciddii ka waantoomi weyda, ka isimo dowlad ahaan odayaal. Waxay ogaanayaan oo la soconayaan in ay isku mid yihiin. Waxaanu kaloo ka mahadcelinaynaa dowladdan hadda jirta oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waxqabadka dhinaca ciidanka oo ay samaysay aad baan uga mahadcelinaynaa. Guud ahaan markii la yiraahdo Puntland oo dhan, dad badan oo ciidamo kale ahaa ayaa gogolku wada seexda oo gaari wada saaran, waa arrin aad iyo aad loo bogaadiyo. Waxaanu kaloo bogaadinaynaa hadda degmadaana ciidan bay leedahay shaqeeya taliyaheeda qaybta saldhigga dhinacayga taagan yahay, wax qabtay, waxqabadkooda aanu aragnay. Inay gobol iyo degmo iyo tuulo iyo meelba mas-uuliyiin joogto in laga warhelay oo laga warhayo. Haddii idinkoo laydinka warhelay jooga oo guba, ama idinkoo laydinka warhelay ka taga, haddeer waa ladantiina. Intaas baa oran lahaa dalkana inagu idinkama sokeyno, laakiin way idinka sokeynaa ninkii nabadiisa raba iyo wanaagiisa dhaqaalkiisa u sokeeya. Taliyaha ciidamada madaxtooyada gobolka Karkar Cabdi Fatax Warse Meheered iyo taliyaha qaybta gobolka Karkar Gaashaanle Sare Faarax Nuur Maxamed ayaa bulshada deegaanka uga mahadnaqay soo dhaweynta ay u sameeyeen iyo sida ay markasta ugu heelan yihiin ka shaqeynta amniga. Waxaana Xuseen, waxaanu ka mahadcelinaynaa horta soo dhaweyntii aniga taliyaha qaybta iyo guftigii aan ku soconayna qaabkii aan noo soo dhaweyseen. Waa in ka mahadcelinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Safarkaygu wuxuu daaranaa indhaydhaynta deegaanka iyo degmooyinka qaabka hadda dhuxusha ka cabateen. Waa la socon xaaladiisa deegaanka. Taliyaha saldhigga iyo gudoomiyaha degmada iyo odayaasha qaarkood kulli waa noo soo sheegeen. Insha Allah sidii aan uga shaqeyn lahayna de kulli si iskaashato baan uga shaqeynaynaa, oo meelaha lagu sheegay waan tagaynaa, xogtoodana waa helaynaa. Iyaga waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inaanu sharciga horgeyno dadka dhirta gubaya baabi'inaya meelaha dunyadu daaqaysay. Iyaga waajibaad baanu siinaynaa ciidan.
waxaan ciidanka u soo diyaar garoobay haddii xumbeys joogaan haddii gobol ka yimaadeenba deegaanka iyo badqabkiisa inay ilaaliyaan anagu ciidanku markasta wuxuu u taagan yahay sugista amniga iyo kormeerka deegaanka badqabkiisa sida laba socotaanba ciidamada dawladda Puntland reform tira badan baa la galiyay waqti badan baa ku baxay madaxweynaha dawladda Puntland soo ku maadsan wuxuu waqti badan galiyay ismaha ciidanka iyo shaqaalaha dawladda iyo kor u qaadista marka halkaas bay ka socotaa in aanu safar badan sameyno degmooyin badan tagno meelo badan marno waa nidaamkii dawliga ahaa oo ciidamadu tababarka uga soo baxeen annagana loo ku dhiibay mas'uuliyadooda inaanu soo gaarsiino dowladnimada deegaamada fogfog xumbays marka waxaan filayaa bishii afaraad kowdeedii xilli abaar ah waan meeshaan isku aragnay odayaasha maantana waxa weeye bishii lixaad koylaatakeedii muddo yar baa hadda u dhaxaysa alxamdulilah rabbil caalamiin intaas inoo dhaxaysayna wada shaqeyn iyo xiriir baynu lahayn xiriirkeennii unbaa kallifay inaanu nimaadno iyo duruufaha ka jira deegaanka baahiya aad ka hadasheen oo ku saabsan environmentiga iyo dhulka la gubayo waxaan rabnaa hadduu alle ciidan ahaan iyo dowlad ahaan inaanu tallaabo aad ka qaadno hadduu alle muuqata